dadka yaan lagu goyn, dhalinyarta yaan lagu goyn, caruurta beenta loo sheegayo ee gada buurso kan uu leeyahay, kan uu leeyahay war gada buurso dalka kama go'naa. Dadku wax la leeyahay maanta oo bishu tahay 12 galabnimo 3 ah waxaan halkan fariin uga dirannaa dadweynaha guud ahaan reer Soomaaliland. waxaan leenahay nabad ku odayo marka horeysa safka nabadha loo galo, nina yaanu ka baaqsan nin walba codkiisa si nabada ah u bixiyo nabadgelyo ah. Mar labaadka dadweynaha reer Soomaaliland waxaan leenahay isbeddelka ha la taageero. Isbeddel baynu u baahannahay, uma baahnin wax dadka dalka ragaadiya dib u dhac wax sameeya, uma baahnin wax amniga khalkhal geliyana, uma baahnin wax amniga ka shaqeeyaan u baahannahay, wax dadka isku soo celiyo walaalayaan u baahannahay. Sidaa darteed isbeddelka ha la taageero. Cabdiraxmaan Erro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciqaal iyo Maxamed Cali Cabdi madaxtooyada ha la siiyo. Ururadana ururka kah oo ah mid loo dhan yahay bariya galbeedba ha la siiyo codka, oo mustaqbalka noqon doona urur siyaasadeed oo weyn oo matalaad ku yeesha Soomaaliland. Urur ka jiri kara magaalada Boorama gudaheega oon daafaha dalka ka jirin meel ma gaarayo. Waxaan lagu hadadlayo rag waaweyn oo siyaasadda muddo dheer ku soo jiray ay ku hadlayaan wax dadku ay aqbali karayaan maaha. Urur gada buursi war gada buursi meel ku heshiiyey oo urur aan ku heshiinay aan furanayni ma jira dadka aan la khaldin. Cidda u shaqaynaya waa la garanayaa. Urur Boorama uu ka jiri karayaa ma jiro, waa urur cunsuureed buu noqonayaa. Ururku waa inuu bari iyo galbeedba ka jiraa, meesha u shisheysa iyo meesha u galbeedaysaba waa inuu ka jiraa. Haddii kale cunsuureed buu noqonayaa. Historikna baba u goloba cunsuriyad. Cunsuriyadda waxa loo sameynaya wax weeye cod yaroo urursan halkan laga helo kulmiyaha loogu shubo, cod yaroo urursan ha laga helo halkan wadani wasiir ha lagaga doonto, mabaadii kale oo intaa ka shisheysa ma laha. Dadka yaan lagu goyn, dhalinyarta yaan lagu goyn, caruurta beenta loo sheegayo ee gada buurso kan uu leeyahay, kan uu leeyahay war gada buurso dalka kama go'naa. Dadku wax la leeyahay dalka iyo dadkuna dadku way ka dhexeeyaan. U soo baxa codka gobolka Awdal iyo Salal gaar ahaan waxaan ku wacyigelinaynaa, ku waaneynaa war codka siiya madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciqaal iyo Maxamed Cali Cabdi. Ururkana kaa siiya oo ku yaala markaa tirada soo tirisa meesha lixaad. Madaxtooyadana saddexda waxa u horeeya ururka wadani way ka sharaxan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciqaal iyo Maxamed Cali Cabdi. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay codkooga ku taageeraan madaxtooyada oo isbeddel la horseedo iyo ururka urur siyaasadeedka ka oo xisbi laga dhigo mustaqbalka u adeegaya danta bulshada iyo danta gobolka Awdal. Sidaa darteed berrito hore bishu tahay 13 maalin 4 ha loo soo kalaho codka, si nabadgelyaha lagu bixiyo codka, si nabadgelyaha la isku xilqaamo, amniga iyo nabadgelyadu way nagala dhexaysaa. Cid lagu haleeyaa ma jirtay, qof waliba halkiisa ka ilaaliyo, amniga iyo nabadgelyada ku codeeyo. Goobaha dadka inoo shaqaynayana si xaq dhowr u bili aadamnimo ah ha loola shaqeeyo, codka ha lagu bixiyo, dad baa safi doona. Safafku waxa weeyaan meelaha qaarkood dhowr bay noqonayaan, sanduuq baa iskadab yaalla, waa la hagi doonaa, dhalinyar baa hagi doonta. Hadduu safkaasaad leedahay ku jirtaa, haddaad baa tahay, taa tahay, haddaad ee tahay, haddaad sii tahay, safka la kala gelaya waa la tilmaami doonaa. Insha allah waxaan rajaynaynaa in guul iyo nabadgelyo uu ku dhammaado, isbeddelkuna guuleysto, kaahna guuleysato. Ragga siyaasiyiinta waaweyn ee halkay dantii ummadda ka hogaamin lahaayeen meel yar biriqda hayana waxa leenaa war waqtiga ku lumina, dadkana ha jaawareenina, dadkana maqaamkooga siyaasiga iyo mowqifkooga ha ka luminina. In badan baad soo dhex joogteene
dadka u daayay fikirkooga iyo arrinkooga iyo meesha ay marayaan iyo halka ay codsiinayaan iyo mustaqbalka ay hiigsanayaanna ha ka madoobaynina. intaasina waa dardaaran. dardaarankaasi aynu wada qaadanno. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa in ay si xilkasnimo leh codkooga u dhiibtaan uguna soo baxaan beri haddii aan la yidhaa. waxa weeyaan wixii gabooba hadduu shaygu gaboobo, jabadku markuu gaboobo waa laga wada rugtaa. wadarugga waa la yaqaanaa, qormo cusub baa la galaa. war dalku qormo cusub buu baahan yahay. qormada cusub ha lagu dadaalo, ilaahayna la kaashanno. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.